hoganka sare ee xisbiga kulmiyeeyo xubno wasiira oo maalmahan ba ku sugnaa magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Ceer Gaabo ayaa waxay kormeer ballaaran ku booqdeen deegaanada gudmo Biyaas ila dubgax yufle doonyaha goob iyo dayaxa oo dhamaantood dhaca waqooyi galbeed magaalada Ceer Gaabo kuwaas oo ay ka socoto diiwaan gelinta cod bixiyasha Soomaaliland waxayna markii ay gaareen waftigani degmada gudmo Biyaas oo masaafo ahaan aad u fog halkaas ku soo dhaweeyay maamulka degmada madax dhaqameed wax garad haween iyo dhalinyarada degmadaasi oo ka bixiyay sida diiwaangelintu degmadaasi uga socoto si wanaagsan oo fiican ayay u socotaa haddana diiwaangelinta ayay wax qalaan qalay wax dhibaato ah midna ma jiraan markay xagga naga tayay waanu yaqoonsanayna wax la warisid dawladda idin soo idin gaar haddana sidii uu wasiirkaygaas nalagu magacaabay maxamuud niyad aad baan naga noogu waxaan kala halka ka cadeynaya 14 goobood oo degmadu lahayd inay si fiican uga bilaabantay waxaan kala idin sheegayaa codsiga u horay ee aanu dalbanayna ina muddadi noo kordhisa 7 cashaa noo qoran waxa soo buura aragtay fiqfiqan baad dadkii xooliyo ku ilaalinaya runtii waanu cidna waa u dirnay cidina waa nagaga hadhiisan tahay waa la hubaa oo waa la hubaa inaanay 7 casho aanay dabooli karin waxa iyaguna halkaas hadalka isaga kala dambeeyay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliland Maxamuud Warsame Jaama guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga kulmiye afhayeenka xisbiga kulmiye Xasan Maxamed Cali Gaafaadi iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga kulmiye Maxamed Kaahin Axmed waxaan idin kula dardaarmaynaa inay halkaa ka sii kordhisaan inay idin codkiina iyo cududiina muujisaan inay diiwaangelinta ay idin intii gudmo Biyaas laga filayay iyadoo deegaamadeedaba ay muuqato soo baxdo halka waxa maraya xisbigiini xisbiga ahayde reer gudmo Biyaas waa la garanayaa dhamaan waa xisbiga kulmiye halka maraya marka istiwaas gelisaan ka bacdina cod meesha marinaysan waa garanaysa xasan idin laayah ma xisbi naga soo horreeyay oo arag mid naga daba imanayaana ma jiro xisbi ahaan kulmiye dadka kala qayb galaynay dhammaanba gobolka sare in ay diiwaangelinta si muddo kara u gala laakiin waxaa la rabaa degmadu day inay ku dadaasho inay gareerkeeda iyo arrinkeeda kor u qaado kaana waxa keenaya in dadku diiwaangelinta uu galo waan codsiga waanu geynaynaa annagoo idinka wakiila waxaan rajaynaynaa komishankana culays baanu ku saari doonaa intaasi kadibna waxaa wafdiidan ka kooban mas-uuliyiinta xisbiga kulmiye iyo wasiiradu u soo kici timeen degmada yufle halkaasi oo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliland Maxamuud Warsame Jaamac qaday sharaf ugu sameeyay wafdigaasi waxaana halkaasi ku soo dhaweeyay wafdigani boqor maxamed axmed boqor axmed deere jif caaqil maxamed cabdi soofi oday cali ismaaciil barre guddoomiyaha degmada yufle iyo dadweyne kale diiwaangelintii si fiican bay u socotaa aad iyo aad bay dadku u wanaagsan yahay nabadgelyo ku dhammaanaysaa si mugu iyo laxaad labaan idin soo dhoweynaynaa idinna sii sagootiyaynaa xusbiga kulmiye ha jiro ha jiro waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Boosmiire Maxamed oo wafdigani socdaalkiisa ku wehelinayay waxaanu idin leenahay diiwaangelinta si wanaagsan oo dhammaystiran oo lagu tartamayo u gala gobollaha tartamayo degmooyin baa tartamayo magaalooyin baa tartamay reer yufle waa inay soo baxaan waxayna wafdigani degmada yufle uga kici timeen deegaanada doonyaha goob iyo dayaxa oo ay kormeerkoodii ku wajahnaa u kuurgelida sida diiwaangelintu uga socoto goobahaasi ku soo gabagabeeyeen anigoo samadoonkii tuulada dayaxa ah diiwaankiina intii aanu wadnay si wanaagsan buu soconayaa dadku si kheyran xada bay isu diiwaangelinayaan dayaxa waa meel qiimo badan bay ahay iminkana dib baa loo howlgelinayaa dowladda keliya ee xasuusatay wixii dalka soo maray ee dib u howlgelinaysa waxa weeyaan xukuumadda xisbiga kulmiye talada dalka haysa dhowaan baana dhismihiisii la bilaabayaa qiimuhu qaranka dugsiga gooni u lahaaba dib loo soo celinayaa iskuulkan anigii iyo booso dhinacayga midig taaganiba waa iskuulka aanu ka baxnay marka waxa weeyaan iskuulkan waa iskuul ay ka baxeen dad fara badan oo qiimo leh kelmadda diiwaangelintuna waxa weeyaan la isdiiwaangeliyo waxaan ku raadaa cid waliba cududeeda soo saar kormeerkaasi kadibna guddoomiyaha xisbiga kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa ugu horreyn ba uga mahad celiyay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga qaday sharafti uu ku maamusay wafdigani waxaan soo marnay maxaan ku raadaa gudmo Biyaas daryare waxaan soo marnay yufle waxaan soo marnay ila dubgax waxaan soo marnay dooyaha waxaan soo marnay goob waxaan ku soo gabagaboonay meesha la yiraahdo dayaxa maanta waxaan ka soo qadaynay magaalada yufle aad iyo aad buu mahadsan yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa maxaan ku raadaa nagu casumay horta waan u mahadnaqayaa waxaan reer dayaxana waxa aanu faraynaa maanta arrintu waa diiwaangelin diiwaangelintii dayaxa la idinka doonayaa maalmaha haray aad iyo aad ha loo dadaalo hadda iskuulkana dib baa loo dhisayaayo mashruuciisi oo 2 milyan iyo saayidaba iminka la dhisayaa cabdiraxmaan axmed ilsar magaalada ceer gaabo